degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay ku soo laablaabteen fatahaadaha wabiga Shabeelle taasi oo loo aaneynayo in aysan dayactir weyn lahayn goobaha biyo xireenka qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo kulan isugu yimaaday ayaa maamulka Hir Shabeelle dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah waxay ka codsadeen in dib u dayactir loogu sameeyo kanaalkan oo ka mid ah kanaalada biyo suurka ah ee lagu daayo biyaha wabiga Shabeelle si beerahoodana waraab fiican ay u helaan odayaasha dhaqanka degmada Mahaday ayaa waxa ay sheegeen in kanaalkan burbur aad u xoogan uu ka muuqdo tan iyo burburkii dalkana aanan dib u dayactir lagu sameynin haddana ay u baahan yihiin in loo dayactiro maadaama uu halbowle u yahay beerahooda iyo in laga badbaado fatahaadda saameynta uu geysata degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe qaar ka mid ah odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa mararka qaarkeed gacanta ayaa lagu qodaa marna laguma qodo sida aad arkaysaan ayaa looga waraabaa marka hay'adaha deeqbixiyaasha nimanka FAO u wakiila waxaan ka rabnaa kanaalka in noo qodaan ay beeraha naga saacidaan beerfaliinka awurbixinta iyo wixii halmaala kanaalkii degmada Mahaday wax noo qoda ilaa hadda ma jiraan gacantaynaan beerley hadaana gacantaynaan iskaga qodanaa wuxuu waraabiyaa 7,000 oo hektar ilaa iyo haddana wax oo natiijo oo aan ka hayno ma jiraan beeraha waa naga go'an fatahaada nagu timiday wax oo deeq bixiyaala oo wax bixiyana ma aragno ilaa iyo hadda waxaan u baahanahay ina keligii noola qodo waa caradiisii waa buuxisay waa maxayran waa karaaroobday oo waa buuxsamay inoo kalo oo isgaari waayey uu ka sokeeyey in la gaarsiiyo oo la dheereeyo kanaalka ilaa 15 sanadadii lasoo dhaafay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa saameyn xooggan u geystay fatahaad uu sameeyey wabiga Shabeelle taasi oo dhowr jeer kaliftay in dadka deegaanku ay ka barakacaan hantidoodiina ay ku burburto qaar ka mid ah weli waxaa sii muuqda fatahaadii ku dhufatay dhowaan degmada Mahaday iyo deegaanada hoos yimaada iyadoo dhibaatada ugu weyn ee iminka shacabka haysata ay ka mid tahay in mar waliba markii uu wabiga biyo keeno cabsi iyo walwal ay ka soo wajahdo in fatahaad uu ku dhufto wabiga Shabeelle Shariif Suuriya Xaashi Shabeelle Shabeellaha Dhexe Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah